wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka Gabiilay ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay maktabad laga hirgelinayo magaalada Gabiilay isla markaana ay iska kaashanayaan dawladda hoose ee magaalada Gabiilay xukuumadda Qulbajoog iyo waliba ganacsatada magaalada Gabiilay library-gani oo ah isagu mid loogu magac daray Gabiilay Public Library ayaa waxa laga bineyn doonaa goobtii uu ku yaalay isbitaalkii hore ee magaalada Gabiilay dhagax dhiga maktabadani ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka ka tirsan xukuumadda Soomaaliland isla markaasina halkaas ka soo jeediyay hadallo isugu jira dadtaran iyo dhiirigelin waxana ka mid ah hadalladoodii library-ga dadweynaha ee magaalada Gabiilay ayaanu dhagax dhignay oo dhagaxii ugu horeeyay ama dhismihi ugu horeeyay la bilaabi doono insha Allahu ta'ala. Sidii maalintii looga faa'iideysan lahaa nolosha jaranayay inay soo jiidato dad badan. Dadweynaha ganacsatada ah iyo shacabka kaleba inay ka qayb qaataan dhismaha waxaan u jeedinayaa Qulbajoogta Gabiilay inay arrinkan wax ka fuliyaan. Hawl badan baa heerka guriyaha uu dul saaran oo u baahan in gacmaha la isqabsado. Macnaha ku dhigaya halka ay ka hadlaynay. inaynu bilowno dhagax dhigno maktabadan Gabiilay Public Library oo runtii aan jecelahay waxoogaa taariikhdeeda inaan dib ugu yar noqdo maantaynu dhagax dhignay laakiin qorshaheega dhismuhu wuxuu soo socday 7 bilood oo ugu dambeysay waxaa ka qayb galay dad fara badan fikirkan aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu hambalyayno horta lahaa dhalinyarta aqoonyahanka Gabiilay iyadoo laga duulayo tirada badan ee ka soo baxaysa gobolka ayaa hindisaha martabada hawsheeda muddada naqshay waxaa la isla qaatay martabada la aasaaso iyadoo ujeedada guud ee loo aasaasay ay tahay kobcinta garaadka iyo kor u qaadista tayada waxbarashada ee ardayda guud ahaan dalka si gaar ah sida loo fikiriyo soo dhaweynaya alxiga librari oo ah waxbarashada uu tahay oo bulshada reer Gabiilay iyo inta umadda wadankooda ku noolna waxaan leeyahay intii hawshaasi soo kor qaadisay ee barnaamijkeeda lahayd ilaahay ka rasmiya aan baa u faraxsanahay barnaamijka meesha ka soo baxay marka waxaan leeyahay maanta haddaanu dhaqankii gobolka Gabiilay nahay sharaf siyaada ayay noo tahay waa cilmi maxamed jaamac fugan aragga xorta star tv magaalada Gabiilay